maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah sida uu madaxweynaha dr xasan sheekh maxamuud uu sheegay waxa markii ugu horeysay kulmay heerka siyaasadda jangooynta siyaasadda ee golaha dhaqaalaha qaranka runtii waxaana looga hadlay wax ka duwan waxyaabihii ay horay aan u sameyn jirnay oo ah in dalkan uu yeesho hiigsi ay u ayaan jiilka hadda yaryar ee jiilka dhalan doona waxay ahayd madal looga dooday qorshaha madaxweynaha ee loo yaqaano Centennial Vision 2060 ama hiigsiga qarni jirkeenna ee 2060-ka waa tallaabo aan rabno inaan maanta bilowno fulinteeda iyo diyaarinteeda oo socon doonta ilaa iyo sanadka 2060-ka markaas oo ah xilli ay xurriyadeena ka soo wareegtay 100 sanadood runtii 63 sano ayaa laga joogaa maalintan xurriyadda qaadanay markaan u fiirino 60-kii meeshaan joognay iyo dalalka adduunka meeshay joogeen iyo hadda markaan isku qiimeyno runtii waxaan nahay dal laga tagay 37 sano ee dhiman ma rabno inay sidaas noqoto waxaan rabnaa jiilka Soomaaliyeed ee hadda yaryar ee kuwa dhalan doona in aan u sameyno wax loo aayo madaxweynahan arintaas hoggaankiisay ku timid aragtidiisay ku timid annaguna waxaan nahay farsamayaqaanadii arintaas fulin lahaa maanta golaha dhaqaalaha qaranka oo uu gudoomiye ka yahay madaxweynaha oona gudoomiye ku xin ka yahay ra'iisul wasaaraha oo xubno ka yihiin guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ayaa maanta kulmay iyo waliba la talayaashii waxaana la go'aamiyay in waddankan uu yeesho hiigsiga 2060-ka maanta wuxuu ahaa gunaanidkii wejigii koowaad waxaa dhici doona shaqada wejiga labaad iyo wejiga saddexaad waxaana rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed aan la tashanno aan kala tashanno nooca uu ekaanayo hiigsiga waxaana rabnaa hiigsigan inuu ka shaqeeyo sidii Soomaaliya marka ay jirto 100 sano oo aan maanta shaqadeeda bilaabayno oo 5 sano loo qaban doono inuu noqdo dal dadkiisa ay u mideysan yihiin nabad iyo horumar aan na gaarsiino dalkan heer uu la tartami karo dunida inteeda kale gobolkan uu hormuud u yahay waana bartilmaameedkan hiigsanayno 2060-ka hadduu Ilaahay na gaarsiiyo waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay arintaasi ay qaadato oo aan isla qaadano oo arintaasna waxay dalbanaysaa runtii inaan fikirkeena wax ka bedelno qaabkan u shaqeyno wax ka bedelno aragtideena iyo qaabka iyo shaqadeena ay wax iska bedelaan.